بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوودي كسو دوادا ايرو تي في ايدل كينبا ميل كاستو ادونيدا دعلاديد كاجوغتان ميلي كاستو يي خيل كاستو يدين تاهي ومركله يي برنامجشديني اسيدا تحانها اوغلا سوتين ايرو تي في انت بدنو يي سو تبي اني وا سوفيا فرونه برنامج كينا مانتا اينو لا قيبسن دونو بولشدا نغا داوانيسا دونيدا دعلاديدا waa barnaamijkan oo magac darnay garashada dabran. Garashada dabran waxaanu ku soo qaadan doonaa xubinteena maanta, iyaduna aanu ku xali doono ama isku dul taagi doono xubin aan ugu magac darnay shintirsiga saadaasha geeska Afrika. Waxaanu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo duu ilaahay yiraahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa maxay abaalgudka uu leeyahay halgamaaga. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa waa maxay ama furitaanka soodimaha maskaxeed. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena waxa uu noqon doonaa waadiga nafsiga walwaala. Saddexda qodob ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena garashada dabran xubintiisa shintirsiga saadaasha geeska Afrika. Haddaba aan isdul taago sababta aan ku doortay magac bixinta ama erey bixinta barnaamijka ee ah garashada dabran. Garashada dabran waxa weeyaan waa qaybtiisa labaad. Qaybtana maanta aynu doonayno inaan ka hadalno waana arrin aan ugu talagalnay inaynu bulshada u iftiimino sida garaadkeenni iyo garashadeenni ay u dabran tahay, oo mar waliba aynu u nahay dad la kaca kufa ama u caalwaaya xaaladda ay la nool yihiin ama xaaladaha ku gadaaman. Xubintuna waxaan ugu magac darnay shintirsiga saadaasha geeska Afrika. Geeska Afrika waxay ku jirtaa shintirsi, yacnii waqti la sugayo dhinacay u dhici doonto. Waa ligan, weli shintirsi baa socda. Shintirsigaasina wuxuu mar walba kusii foogan yahay ama uu kusii turaanturoonayaa waxyaabo ay bulshadu weli ay u caalaadahay ama ay bulshadu weli fahmi laadahay. Marka barnaamijkayga inta aanu gundhigiisa u gelin, waxaan doonayaa inaan hormarsado aararteyda sida caadada ah. Aararta barnaamijkeena waxaan noqon doontaa habsami u socodka qowmiyadda Soomaaliyeed. Qoomiyadaha dunida dacaladeeda ku nool, qoomiyad walba waxay leedahay hanaan ay u nooshahay iyo qaab ay isu maarayso. Waxaa jira qaab ay wararka isugu tabiyaan, kuwa khaldan iyo kuwa saxan. Qoomiyadda Soomaaliyeed waxaa jira waxyaabo badan oo walaahow ah oo lagu soo dhex tuuray muddo qarniyo ah. Walaahowgaasi ayaa markaa maalinba basiin la xaadsada, abuurana jahwareer iyo qas nololeed iyo mid siyaasadeedba. Dhowr qodob ayaan markaa kasoo qaadan doonaa waa jahwareerkaasi qoomiyadda Soomaaliyeed lidka ku ah ee habeen iyo dharaadba soo joogan. Qodobka koowaad waxa weeyaan kudka ku soo booda kobaca korriin ee qoomiyadda Soomaaliyeed. Kud waad garanaysaan waa xanuun ka mid ah xanuunadii halista ah ee waagaa dadkeenna u la'aan jireen. Kobaca korriin ee maskaxda qofka Soomaaliga ah mar waliba waxaa ku soo booda xanuuno halis ah oo uu la ildaran yahay ama uu la barbaaro ama lagu abaabiyaba, halka qoomiyadaha kale ay dadkooga helaan barbaarin ku salaysan wadaniyad iyo isjacayl iyo walaalnimo iyo qarannimo ay seeska u tahay. Innaga mar walba qoomiyaddeenna Soomaaliyeed waxaa mar walba ku soo boodayo xanuuno halis ah oo oofaha goynaya. Waana muhiim qof waliba oo soo qoomiyaddan ku aftirsado inuu isweydiiyo maxaa u gaar yeelay arrimahan noocan ah. Ta labaad oo isla qoomiyadda ummadda Soomaaliyeed lidka kuwa waxa weeye waa kani adeeg iyo dhiirigelin jiha ka weecin jiritaanka ummadda. Kani adeeg waxa weeyaan waa inda adeeg iyo dhiirigelin lagu wado jiha ka weecinta ama hanaan u fakarka ama qaab u noolaanshaha ummadda oo mar walba la jahwareerinayo. Dad markaa inda adeeg iyo dhiirigelin isku daqsaday, iyagoo inda adag ayaa haddana waxay dhiirigeliyaan goor waliba qofka Soomaaliga ama qoomiyadda Soomaaliyeed dadka ku aatirsado in jihada ay doonayaan ama ay rabaan inay noloshooda u maraan ama wadiiqada in laga weeciyo. Ta saddexaad waxa weeye abaal ka dhac ay goor waliba dambarsadaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed intii ay noolaayeen waxay ahaayeen dad abaalgud leh, abaal leh, abaalgudna leh. Waxay ahaayeen dad soo dhaweeyey kumanaan iyo kumanaan muhaajiriina oo ka kala yimid
جزيرتها عربتها يو برجر دحى يو ودمادا لسكويرا دو إنديان أوشيان كلسكويرا سيد إندونيسيا يا ماليزيا جزيرتها اللي هي مالديفيس إلا تركي وهي هاي دت سودة وهي دت كي حتى مركي سلطنة دي أما أميرة دي إسلام كي أندلس إيه بربرتاي دت كي سودة وهي يا هايين وهي هاي ولي قد بدت مجنة له مرتي صور له لكن مر ولبو يا درار ولبو يو جو ولبو واحد ترى أبال كدع لغو هاي دت كصومالي ده أبال كدع عاسي أو مر ولبو كسيت كان حالة ده مركها تاجن مر ولبو أوقف كصومالي جروح وأبال كوجالي oo salaaha maanta abaalku uu gudi maanta noqon qofkii aad shalay duuf duufka ka masaxday ee aad duuf afka ka biinaysay maanta qof noqon wuxuu noqdaa qof ugu horeeya ee wareema ee oo faha gooya kas afraad ee qoomiyadani ku soo joocan ama ku soo fogaan waxa weeyaan waa dooronaanta dalalkeena dooronaanta dalalkeena oo aan duugoobin iyo jirdid مر والله لو هي ضد كصومالية. تل يا أنت أن جرني وما ضد صومالية جرتي قرنية يا قرنية يا قرنية يا قرنية. دل كنا يا دلال كنا بوحي أحيان مد دور رون. ومر والله لو سو هليلي يي غاياها أولي يا هالك أوكويا لو يا معدن تدح عيكتي يا سليدة يا حولها كونول يا ضد ك يعني قيمها بدن لبا. مد وحو أحد دور رون ومر والله يعني لاسكو ديي إن لحالو فيو maskaxda dadkaasi lagu hagaayo dooronaantaasi waa mid mar walba sababta in gaalaya islaamba ay u soo hiliilaan inay noqdaan kuwa qabta majaraha lagu hago bulshada Soomaaliyeed dooronaantaasi waxaa ku sidkan oo ay la soo taagan yihiin dadkaasi soo naqraacaya ama soo hayi raacaya jirdid ay u hayaan qoomiyadda Soomaaliyeed dad doonaya inay dalkaaga manaafacsadaan dad doonaya inay kula heshiiyaan dad doonaya inaad marti geliso oo haddana qoomiyadnimo ku diidan qoomiyadnimo ku nacab weeyaan qodobka afraad qodobka ugu dambeeya ee isla arrintani araarteena aan ku dhaafuray waxa weeye saadaasha iyo rajada ummada Soomaaliyeed oo goor walba la midabeeyo saadaasha iyo rajada bulshada Soomaaliyeed ay sugto oo mar walba la midabeeyo mar waliba waxaa la mariyaa midabbo aad u foolxun ama madow ama daamur ah ama aan laga dhex arki karaynin waxna laga dhex aqrisan karaynin sababtoo ah saadaasheena waxaa ku maran dadyow mar waliba aaminsan inaysan loolan kula geli karin laakiin isku dayayo inay khaldaan qof ahaantaada halka aad ku arorayso halka salkaagu yahay iyo jiritaankaagii hore wixii aad soo martay shanta qodob iyo qodobo boqolaal oo marka aan ka hadli doono ayaa mar walba lid ku ah noolaanshaha qoomiyadda Soomaaliyeed waana muhiim qof walba oo Soomaaliya inuu isweydiiyo qoomiyadnimadaada maxaa hagaasiya maxaa hoos u dhiga maxaa saban waliba turaanturooyinka ugu wacan inuu ruux walba isweydiiyo waa mid waajib ku ah inta haddaan kaga gudbo oon u gudo galo gundhiga barnaamijkayda waxaan doonayaa inaan ku soo durko murtida ee bafurka barnaamijka waa ah murtidan waxa la yiraahdaa ama waxay tahay quruxda iyo qabka ruuxa Soomaaliga ah waxa qalca ama dila waa qabyaaladda qofka Soomaaliga qurux iyo qaayo iyo qiimo kasta uu leeyahay waxa dilayo ama qalcayo waxa weeye waa qabyaaladda qabyaaladdana waxaa bakhti afuufa ama ba de noolays u ah dad jooga aan ka soo hadlay ee qoomiyaddan lidka ku ah waxaa jira tusaale ahaan shimbirka loo yaqaan daauska daauska waa mid ka mid ah noolaha ilaahay u abuuray kuwa ugu quruxda badan shimbirka daausku gaayihiisa waxa uu siiyey kibir iyo qab iyo islaweyni maadaama uu yahay wax aad u qurux badan cod cajaayib oo halaasi ana leh laakiin dhibaato waxay ka joogtaa dharaarta uu arka nabarka xundhurta hoosteeda kaga yaal dharaarta uu nabarka arka daauusku qabkii iyo qaayihii iyo quruxdii uu lahaa halkaasi ku baabaadaa qofka soomaaliga maanta marka wuxuu noqday qiimo kasto iyo qara kasto iyo sharaf kasto iyo himilo kasto leeyahay waxaa qab dilaya ama qab jabinayo waa qabyaaladda maxaa seesu ah waa cadaalad darro waa sinaan xumo
وسد برسين ومرن حبابين انتاس او ولا هو انا يا صد او دحفديا انت ادانك يا غدبو وبرنامجك يا غرشه دبران حبنتينا شنترسي سالاش جيس كانو سي كوسي سوقو قودبكو او غوريه اي ان كفريه وحا ويان وا مخاي ابال غدكا هلغماغا دغلكينا وحا سو مري هلغما ادو فربدان او هلغنكو وسدك قروحه سوماليغا هلغنكو وهودد روح سوماليغا دولكينا قاب اهانتو او سميسن ياي ايا قاب هلغنا وحانا او سبب اه انو هلغا كا جيرو ديباتوينكا اي ولا هوغا غور وليبا لوغو حيو قوميه دا سوماليه مخاي تا ماركا هلغما ماركا نو كا هادلينو هلغن اريغا اري بخين ماركا ديب لو راعو وا هلغور تور دبادنا نوقو سو نوقو هادانا ماركا لا تور وا هلغور تور دبادنا هلغما ايو نوقنيا و خو نوقنيا كي غور وليبا او دربنا انو دغالكا كو جيرو ماركا هلغماغا oo ruux iyo dumar ba ah waa maxay abaalgudka uu leeyahay abaalgudka halgamaagu ma in xil la siiya ma in gunno loo qoraa ma in la dhaqaaleeya anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan ma aha intaaba ma aha way ka weynta abaalgudka halgamaaga waxaa budig u ah amaba sees u ah kamera dhalanta hadafkii uu nidarka ku galay ruuxa halgamaaga ah ruux iyo gabadh iyo wiilba amma dibadda ka halgamo amma khalina ku halgamo amma udud iyo qori ku halgama waxa budig u ah kamera dhalinta hadafkiisa uu nidarka ku galay in laga mira dhaliyo waa qodob koob qodobka labaad wuxuu noqonayaa awdida dabaylaha jaan ee dhilada xambaarsan qofka marka uu soo guriyo noqdo halgamaaga ah oo ku soo noqdo dagaalkiisi dulki uu nidarka ku galay oo u dagaalamay u dhaawacmay u dhibaatooday kaynta ugu jiray u injirto u gashay timi ugu baxeen dhaa u jirkiisa uu yaani uu kala musugo inuu dhaashado halka asaagi ay dhaashanayeen oo kareem ismarinayeen marka uu soo noqdo waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye oo kamid ah nidarka uu galay oo laga yaani laga rumeyo la rumeyo koow labo awdida dabaylaha jaan dabaylaha jaan maxay soo ridayaan ama maxay keenayaan ama ay soo waaridayaan waxay soo waaridayaan dhiilo iyo xumaan qofku maadaama uu kaynta ku jiray uu soo guriyo noqday waa inuu markaa laga ilaaliyo ama uuse dhagihiisa aysan maqal dhaayihiisuna arag wixii uu marka horeba dee uu naftiisii uu yacni u hadligayay marka dabaylaha jaanoo la owdo waa qayb saddex waxaa qayb ka ah dayid qalbiyeed qofka qalbigiisa la dhayo qofka marka uu dagaal galo waxaa ku dhaco waxyaabo badan oo nafsadiisa ay la nooshahay baa jira qofku marka wuxuu u baahanyahay in qalbigiisa la dhayo qalbigiisa qofka see loo dhayo waxaa loo dhayayaa aramida oo qofka uu ka fogaado xasuuqii iyo dhibaatadii loo geystay ummaddiisii bulshadiisii waalidiintii dadkii ku xeernaa dadkii isku isirka ahaayeen intaasiba oo qofka laga dhayo oo laga nadiifiyo qalbigiisa si uu u noqdo ruux markaa hayin u ah nolol cusub oo ambaqaadkeeda oo markaa isaga uu mas-uul ka yahay waxaa kaloo iyadana budig u ah in la isu furo in la isu furo gacal isku ooman dadku soomaaliyeed waa gacal iyo xigaalo iyo walaalo iyo wiil iyo abti gacalla marka isu ooman baa jira oo waayuhii waqtigu kala xiriiray oo gumaystuhu uu kala xindaabay in marka la isu furo waa qayb iyadana aada muhiim u ah waxaa kaloo muhiim ah gayaanka isu olala gayaanka isu olala dadka la yiraahdo iyaguna in ooda laga soo qaado ugu dambeyn cidadka ku xeeran oo dhan oo markaa ah xigaaladii aan ka soo hadalnay iyo dadkii walaalaha ahaa iyo dhammaan ciddii ay wax wada wadaagayaan waayo dadku iyagoo xataa halgan ku wada jirin ayay waxay leeyihiin dareen wadaag dadku waxay u wadaagaan siyaabo badan ayuu dareenkoodu isugu xidhanyaa bulshada soomaaliyeed meel walbay joogtay halganka uu soo socday markastoo halgan uu jirayna dad baa ka soo horjeeday halgankaas soomaaliyeed ee cadowga lagula dagaalamayay haddana waxaa jiray dareen markaasi mar waliba isku soo feenaya ama isu soo dhoweynaya kuwaa diidan halgankan lagu jiro waana wax dabiici oo aadamaha uu ka sameyn yahay qodobka marka koowaad ee ah waa maxay abaalgudka halgamaaga inta ayaan kaga baxaynaa waxaanu u gudagelaynaa qodobka loo yaqaano furitaanka soohdimaha maskaxeed furitaanka soodimaha maskaxeed
سيدا أنو كورا قبنا أما سيدا غالب كأبا قميستوه كل كون دول دقل كي ليميد وحو أبوري سوهدي ما مسكحات سوهدي ما مسكحات كاسي بولشو إساقو أمريو وديقا كستو أو مركا أو كسورو جيني كاريو سي أي أنقضان داد كاني داد آنا نس أو غلين أو نس جير أو غلين أو إلا ينت أي جيران تباشا يا عباشون يعني إسلا سوهر تاغن قميستوه وأو درسي أما أو غايبي انت وصل بلشوينك عالمك وصل كفر سمينين وحلو يقانا قمينتا قميستا وقمية قفك هدين لك قميينا وحوكتاك قف أحانتيسا مركا قميستوه سهدي ماها أو أبوري محا كميدا كو سهدي ماها أو أبوري وحا كميدا كوان سو سعودا أبوري دا مشكلة داها آنان حالك لوهلين اللو دح تورو دقنكا عادة إسفهنك ميلبك لوغدا دادك مركا ميلكو بدا نول دادك ميلكو بدا نول مشكلة لهاسي هداد مان تو فرسطو ودا مدا عالمك غارة هان غارة دا أفريكا ودا مواليبا واحا جيرو مشكلة ده لغا أبوري توسالة هان ودا كا سويدان وكالي مشكلة ده ديميت با لغا أبوري وحا لسكو هستا غاب ديميت ايا لسكو هستا ودا مدا غارة داد قلبيت كا أفريكا آد سيدا نيجيري يو توغي يو بنين يو كود دفو يو ان سينيغال يا داد ادو وحا لا ابوري مشكلادو افيد وحا اركيسا قف سينيغالي اه او لوقديسو اما لوقدو او دشه اي تايو انو كو هادلي اهيد لوقده لو يقانو وولف كا او لاغو ابوري اما لاغو انقريي اني لوقديسا تا فرانسيس وحا اس ديدن دقنكي يا افكي يا لوقدي لوغو سو دحتوري مشكلادها ماركا غوميستو او قارده افريكا دحدغي وا كوبا الا مانلكا مانتا لو هولين لايا الا aynu maqalno dad yowku yani tiraabaya gumeystaha sidii uu dhigay ama sidii gumeystaha uu nooga tagay ayaa sahlan ama ugu fiican inaan u noolaano sida kale qodobka kale waxa weeyaan yagleelida madayaasha beeleysan ama goboleysan gumeystuhu wuxuu yagleelay ama uu dhigay madayaal ama xadad beeleysan oo uu yiri qabiil waliba waxa uu leeyahay halka seerahaasi kama gudbi karo waa seera gows buu noqonayaa hadduu halkan u gudbo waxaa kale uu abuuray mada goboleed iyaduna mada goboleed iyo mada beeleed labadaasiba waa kuwa maanta weli aan la baaxadagayno waxa kale sidoo kale uu si darantooriya uu gumeystuhu u abuuray in uu dadka ka dhaadhiciyo lahaanshaha waxa la yiraahdo inuu ka maqan yahay bulsho badan oo soomaaliyeed waxay ka dhaadhacsan inaysan waxba noqon karin waxaa ka dhaadhacsan inaysan hormuud noqon karin waxaa ka dhaadhacsan inaysan caalamka la jaanqaadi karin sababtaasi gumeystaha mushkiladuhu abuuray ayaa koobka ah oo wuxuu dadka ka dhex saaray ama uu dadka tusay wax aan jirin oo walaahow ah isagoo u diidan lahaanshaha inay hantaan qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena garashada dabran waxaanu ku soo qaadan doonaa qodob ah waadiga nafsiga walwaala waadiga nafsiga walwaala doox ama tub nafsi walwaala yaa tuu kusoo hormaro waa wax cajaayib ah tan iyo burburkii qaranimadii ummadda soomaaliyeed waxaa dhacay ama la isku dayay waxyaabo badan oo marin habaabin ah oo loo geystay bulshada soomaaliyeed kuwaasi oo laga soo galay dhinaca dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo midabka iyo wax isu ahaanshaha waxaa bulshada soomaaliyeed lagu soo dhexdaajay dadyow ama qoomiyada kale oo balfiya ama balkiya waxyaabo fool xun oo dadka soomaalida aysan geyn ama aysan geeyaanba u ahayn waxyaabaha noocaas ah waa kuwa mar waliba qofka soomaaliga ku fura tashuushka waa kuwa social mediaha marka aad furto aad arkayso dad aan u hadlaya siyaabo cajaayib ah oo xaqiraya ama dafiraya dadnimada iyo qarada iyo qiimaha ummadda soomaalida ee leedahay waxaanu aragnaa dadyow aqoon sheeganaya oo xaqirsan ama dafirsan ummaddan soomaalida inay tahay ummad guun ah oo degalkan ilaahay uu ku manaystay oo halkan ay ku noolaayeen inta iyo laga soo bilaabo ilaa duufaanka guurkii nabi nuux calayhi salaam waxyaabahaasi waa waxyaabaha muhiimka u ah inay ummadda soomaaliyeed ay isweydiiso sidee ku dhici karta qof inuu ku dhiirado inuu yidhaahdo dalkayga waa dal aan jirin waa dal dib u socod ah waa yacni inuu qof caayo milgihiisa
inuu qof ku dhiirado inuu wax ka sheego hooyadii aabbihii ilaa qofka dalkiisa waxaa la yidhi dadcaay iyo dalcaay ayaa dad ugu liito ruuxa dalkiisa caayaya ama dalkiisa dib u socod la doonayo waa ruux mutaystay ama ruux ku dhiiriday inuu hooyadii iyo aabbihii aflagaadeeyo. Waa adiga nafsiga walwaala kacaankii wayaanaha nimanka la yidhaahdo Tigray ay abuureen 30 sano ku dhowaad maanta xilli laga joogo. Kacaankaasi wuxuu ku dhisnaa jirdil iyo barakicin iyo kufsi iyo xadgudub bini'aadan loo geysto ummadda Soomaaliyeed. Kacaankaasi waxa uu kala irdeeyey qoomiyaddii Soomaaliyeed ee degalka geeska Afrika camiraysay ayuu kala irdeeyey. Wuxuu ahaa kacaan aanan naxin oo isticmaala kaadiriin Soomaaliyeed oo manaxayaal ah oo keenada afka keena afka ku wata. Kacaankaasi turaanturooyinkiisa marar hore ayaanu ka hadalnay. Barnaamij baa jiray aanu magaalada London ku qabannay oo anigoo ka qayb galay barnaamijkaasoo lagaga hadlayay isbedelada iyo siyaasadaha sirgaxan ee geeska Afrika ka taagan. Wadmad meesha aan ka jeediyey waxay ahayd in uu dildilaac galay nidaamkii ama kacaankii wayaanaha. Dildilaacaasi oo dawaarkiisa ay habeenba qayb sii furfurmayso. Dildilaacaasina maanta waa ka dhacay, waa ka maanta yacni ilaa waxa weeyaan waxa loogu yeeray Ethiopia ama nidaamkan Abbasidiya waa nidaam aan jirin oo gacmo gacan ku rimiso oon hore u sheegnay, laakiin waa nidaam sameeyey isku qasab. Waxaa la isku tolay qowmiyada aan islahayn, qodobadii ama qaababkii la isugu tolayna waa kuwan maanta isdiidanaya katii kala socda. Marka qodobka ugu dambeeya ee waadiga nafsiga walwaala maanta waxay dambarsanayaan kacaankii wayaanaha meel uu joogaba shalay iyo inuu ka qoomameeyo waxyaabihii uu sameeyey, waxaase weli loo caalaayahay eelkii uu ka tegey. Muxuu yidhi ninkii ayax dhowre eelna, muxuu yidhi ayax tag buu yidhi eelna reeb. Eelka wayaanaha uu ka tegey waa mid weli habdhaqanka nolosha dadka Soomaaliyeed weli dhex jooga oo isku diraya bulshooyinkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa, beelihii Soomaaliyeed oo wadaagta ahaa labadii qof ee siyaasadda. Ilaa waxa weeyaan siyaasaddu waxay leedahay waqti, qofka siyaasadda waqtiga uu ku jiro haddaad isku qabataan oo uu siyaasadda ka haro ama uu dibadda ka tago, qofkii noloshiisii iyo qofnimadiisii way sii jiraysaa. Laakiin waxaad arkaysaa abuuritaankan wayaanaha waxyaabaha abuur waxaa ka mid ah nacaybsho dadkii Soomaaliyeed lagu dhex tuuray oo social media qabsaday oo beeliba ay beesha kale xaganayso oo beeliba aysan beesha kale waxba u ogoleen. Waxaas oo dhan waxa wado waa waxyaabaha aan ka soo sheekeynay ayaa sal u ah, waayo waxyaaba waxaa jira bulshada Soomaaliyeed eedan caado u lahayn. Caalamka bulshooyinka marka la baarayo ama la darsayo waxyaaba waxaa jiro aynan diiwaanka ugu jirin, waxyaabaha aan diiwaanka inoogu jirin oo dhan ee maanta sunsumaya ee sidaa u dhex socda geeska Afrika waa waxyaabo dad jooga nagu soo dhex tuura ay abuureen. Inta ayaan markaa kusoo gunaanadi doonaa barnaamijkayga aan ugu magac darnay garashada taqran xubinteenna shintirsiga saadaasha geeska. Waxaan markaa gunaanadka raacsanayaa baaq aan doonayo inaan u jeediyo dadka Soomaaliyeed. Baaqan ka koobaad waxa uu ku foogan yahay si Soomaalinimo ah labada beelood ee walaalaha ah ee dhal iyo dhasheed ah ee diir wadaagta ah ee ood wadaagta ah ee tala wadaagta ah ee qarniyo meel wada yaalay ee isdilaya. Labada beelood waxa weeyaan waa beesha Jaarso iyo beesha Geri. Waa laba beelood oo taariikh badan leh oo wax badan ay ka dhexeeyaan oo u baahan in ay joojiyaan si bilaa shuruud ah dhiiggan daadanaya. Labada beelood kama maarano dadkoogaas le'anayo. Waxaa inagu socdo wax loo yaqaano tartan ama loolan qoomiyadeed. Taran go ma kareyno intaa wixii ka dambeeyo. Marka waxaan leeyahay labada beelood odayaashooda iyo aqoon-yahankooga iyo dadka ehelka u ah ee dergaradkooga ah inay joojiyaan shuruud la'aan, sababtoo ah shayaadiinta kuwa u adeega ayaa ka dhex shaqaysta in dhiigga ummaddaasi la daadiyo. Waa waxyaabaha lagu ragaadinayo in Soomaalidu ay himiladeeda dib u habato. Waxaa kale oo doonayaa iyagana inaan baaq taageero u diro beelaha degan gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Mooyaale, gaar ahaan beesha Gare oo uu ku socdo dagaal isirsifayn ah. Dagaalkaas isirsifaynta ah
ومد قف كسته أو سوماليا اللو بها ينو كقيب قاتو وحويان ما انت اللو حيديو أنا بري سوق ويسويان دقال كسته أو سوماليات مركا رير لغو قلعو أو لغو بابيو أو لغو بركعيو أو لغو داوضو بري وحويان كان كوحيقو أيوم باهدان سوق ويسانيو مركا وحا اللو بها هي إني قو مين نمدو نولاتو قو مين نمدو وحا نولايس أوه إن لو سوهي ليو لو سوهي البدريرو talada wanaagsan la isasiyo ruuxa qaldan la iska qabto taas qoomiyadnimada noolaynayso qoomiyada Soomaaliyeed waxa ay sii jiri kartaa ama ay adduunka yaani ugu sii dib ugu sii noolaan kareysa iyadoo aruurisa oo isu keenta hal doorkeeda kana tashata ayaha qoomiyadnimo inta ayaan ku soo afmeeraya barnaamijkayga garashada dabran oo aad kala socoteen Iro TV waxaan idin xasuusinaynaa wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan iro@gmail.com subscribe de si aad u hesho macluumaad badan oo aad u jeel qabto ogaanshaheeda intaa ayaan ku soo afmeeraynaa waxaan idin kaga tagayaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.